عليكم السلام ورحمة الله فيكم اجلتين ها يا ندي ونحفر ليا وربان ربينا قصية وربان ربينا صدع قصية
ninkii aga weerar ee kula soo hadlay warku ku sheegay in waxba ka qaldan shirka warka in Cabdiraxmaan Xaafadiis iyo yebesh garxajisi arabtaasi waa arun Somali state kina in akaan in waraaq u diray yixriir la sameeyay taasna waa arun laakiin wax ciirana oo nin booliisku ay soo siinayaan ma jirto sababtana waa waaba easy badde suldaan oo ana taa ku sheegaya maragii la lahaa awl hore Mustafa ka dambeeyay madaxweynaha Somali state ka dambeeyay in dulbahantay arrimaha ay wadaan saga ciidankiisa meesha ku jiraan ninki waxa soo dhalaga lahaaba ima kana leeyahay ciidan la sii wax alla wax ciidan la siinaya ma jirto waanay la yaabeen waxay ku yiraahdeen folderka ciidamada ka imanaya beeshi garxajisay folderka noo xig ah laga ma yeelin suldaano Soomaa garan ah halka wax alla wax ciidan oo xagaa kaga soo socdo Somali state way soo siinaysaa ma jirto halka heego weligeed babeen tun bay taqaanay iyo filan ay samayso border kana cid uu ilaalinaysa ma jirto oo Somali state ii dowladdi ka jirta waxay jiraa anaga wax dhibaato meesheeda ka jirta ma jirto cid iyo wadatay iyo cid wadato Somali state kana ka baxaysa ma jirto oo ka arintaa jeegistaan anagu maanu arag idinkeedii talaabo lagu yeeyo waaye oga waxa warkaasi waa beenade Somali state waxaad kala ka warantaa ma jirto nimankan calaamada calaad soo qaatay qabateer ee habar jecel ee iyo guuray laga soo dangaariya deyo dayasha tiyago cidna la soo xiray ay soo baxeen iyago dhexda soo socdaaya telefoon loo soo diray waxa lagu yiri warta meesha jabaad baa joogta adoobana la jilayaanay ee bakal magaalada inuu ku soo laabta oo waxa gaagiin anagana lagu lamayn fasaneen oo ka dib ay soo laabteen ade waa sax ma sha Allah odayasha tiina dib ay soo laabteen laakiin aanu suldaano minun baan ku hubaa wixiina biixi soo raacaya asoo raacaan anagu systemkaas baan la dagaalamaynaa systemkaan la dagaalamaynaa waa system cid kastaba u xun waxa ninkii u haysta in wanaag systemkaas uu wado isu soo raaca mashaallah tii ma jiraan sax laakiin degmooyinkayaga anagu cidna weerar kuma nihin degmooyinkayaga anaga xukumeyna cidna ma daba fadhiisanayno cidna anagu dhibaato kuma wadno laakiin system kan ina biixi iyo salaaban qaal iyo inaga ahin waan anagu iska celinayna waan baabinayna ma dile dile waliba gash ina ka ahin iyo salaaban qaal wallahi gash iyo godobtoona maray dile imka arkay sabab kama baxaya sudaano sida gooch atay uu ilaalinayaan waante sax sida uu ilaalinayaan ka bixin wada ka saxira wax ka baxaya hargeysa ma jirto wado macalmay marka kala hara report kan xidhanayna cid ka baxaysa hargeysa ma jirto midmaduna waa hargeysa madaxweynana waan soo galayna ina biixi inuu munaafiq yahay waxaan ku tusayaa suldaano inta ciidan ee dhimatay maalin kaliya uu soo istaagay ma jirto maalintii hore labada nin ee saraakiisha ee naadirri ay dhinteen buu soo istaagay iyo maanta oo dhowr iyo toban nin oo ilmaadeer yihiin ay dhinteen ayuu soo istaagay asta oo askara loo qabtay halka dadkan kale waa xaabay iska socota binaadmiyo maaha waxba looma yaqaano laakiin haddana way soo hor socdaan sax wama garan sax ya halka ayna biixi waa munaafiq anagu munaafiqaas aan la dagaalamaynaa iyo waxa la socda sax xarka xajiska ku jira kuwa garxajiska leftigooda ayaan ugu horeysiinayna maanta aanu sheegaynaa iyagana runta runtuna waxa weeyaa ninkii ma kaba toobad keenin ee isasilin ee ka soo bixin wallahi oo billahi oo tallaahi xabada ugu horeysaaday kugu dhacaysa ayayay kugu dhacaysa sax doomaad garas suldaano sax meeshan waanu toosnay dulmi baa ka jiray meeshan dulmi baa ka socda waanan dulmigaasna waan soo xidhaynaano waan soo xidhaynaa degmooyinkayga anaga xukumeyna meelaha la noqday meel haddii systemkii aynu dowlad ka dhigan lee beelihiisku yimid aynu nahay ay meeshii noqotay inay beeli xukunto iyo beel kalena ay xukunto oo anagana la leeyahay ma xukumi karaysaan dee anagana nalama xukumaayo anaga xukumayna cashuurna lagama qaadayo inaan xaafadiisna ugu imanaynaana ma jirto laakiin hargeysa waa laga qaxayaa ninkii hargeysa u dhashay in baa hargeysa joogaayo ninkii sida ku yina waa kabaa ka baxo sax ee ma kabaa ka baxo suldaano sax
انت اصلا قرن يا ابن السلطان سلطانك الصوماليات باتي ما عليك استحق باتك هذا الشاه الهي اترافه سي سلطان قد جيم بعد ما شاء الله والله بالله والله وكوت يا سلطان ما شاء الله ده الهي خير هنا سو سي حق الهي هنا ورتص لو سد اي ان حبرش عليه الهي حق تصب او غريغه الهي ان شاء الله غريغه بين هي كصليده ان الهي غريغه تصب يا عاد بعض ما حصلت يا عاد أدنى أديات بعض ما أصنت السلطان ما شاء الله وكادي وكا ألو أبل سوغة دي كلا سوغة بقي قل حاج سوي واشيني العاج سوغة كلا سوغة هلو سلطان وانك سامي وكا خاذي بيورن سلطان ورطة والله سعودي برنامج حالتنا والله سعودي تبصنات هل كافر إليك تبصنات حقكو أدي سي تبصنات لهاي دوحا ما تصو سعودي أي ستحان ودان أدتك وشيك يسي نكا سليباني نكا نكاهني نكا موسى لكن عدبا تطلق تلقو سي ويدي ما تي تاغن تي تلدي أشيك يسي دايد واركتشوغا warnama ka soo dhinacna uma wadaan reesha taab wadinacna cid uma wadaan taladaadii ma taabti la raacila ma taacid cid may qabteen deerana deerama hindideen laakiin ilaahay wuxuu ka dhigay taladaadii mid aanay dadku dhageysan hadda aan soo noqdo waxan maanta ka taaga Soomaaliland sanad ka hor waad arkaysay dumar iyo xiyaal bal laay wadaadeen kacel badna hadashay habar jacloos ku aadin soo cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegto waa ninka Muuse iyo ninka Saleeban oo horkoon u yeeyay inuu guurin taladii may qaadan maantoodayaasha burca ka soo socda waxa leeyahay ninka sultaanka ee ganacsiga qaatay ee Muuse kontaraadada siiyay ee uu dheelkii inaadeerkii uu ka qaaday ku jirtii uu sheelka ka siiyay waxa leeyahay oo sultaano laba sanad been noo sheegay soo lahayd Muuse la kumaya waxna ma hayni laakiin hoosaasiga iyo waxaagi iyo kartaa jiray burca ka guusay ee tirii nabada waxba kuma maqnay buurta maxay ka fuuleen taasa horta kartaa iyo dhaxdhaxaadisaadii jabisay waxaan leenahay abar jecelaanu ku sharaf iyo karaamiyo cisbaan u hayna abar jecelay maanta muusana ma soo dhex galaysaan xabad waafkay ka baxday muusiyaana kuwaan soo runanaya intaa la socota xitaa kuwa anaka wasiirada ugu horeeyaana waxba ka dhigisanayno iyo muuse noola mida xabaduna hadday dhacdo ninkay doontay ku dhacaysa waxaan leenahay qolada sidaa la idin sheegay isku jooga guriyihiina ku sameysta cunto raashin halkaa jooga waxa ay imanaysaan ma jirto maanta cid cid dhageysanaysaa ma jirto muuse isaga nabadiima lagu yiri soo dhig madax u saartay madaxa u saarnaato waa ka maanta qabuura ka dul ooyey waa ka dhan walba baasi xabada iskaga soo xidhay khamiiskii dadku daawanayay inay askartii isku wareejiyay xabaashi dusheedii waa ka ninkii dabarka ka salaamay ka booday dadkoo dhan iyagoo arkaya waxaan leenahay arrintii jir la yaqaana way soo dhaaftay dagaal bay tagtay waxaan leenahay muuse uu dalkan iyo dadka waa laga xoreynayaa waa laga qaxaynayaa ama intaas waa dhibaato ama intaas ka badan ha dhibaato waxaan leenahay maanta waa la isku toosay toba sano halkaas daaduba soo fadhiyo xaqa ku eedaamayay haba jecloo dhan baa kula yaabanay kayuu bay ku soo galeen nin waare bay ku haystay laakiin maanta haba jecla xaqiiqadii iyo waxa dalka ka jira ogaatay maanta ku ogaaday sultaan halkaas taagan tahay oo taadi yaaba jecla toba sano kala horeysa haba jecla tii Itoobiya ay taariikhdeedu toba sano ka dambaysa warninka ka jooga warninka ka jooga ugu daacad weyday maanta nin waliba leh sultaan dubba taleefankiisa isii taladiisii baa noo ekay waxaan leenahay wuxuu gaalada wax yidhaahdaan ma taqaanaa marka laga waxba laga qaadan waaye de mar dambe la soo dhiibo ha too late ay inaguna waxa dhunaada nin baad ninkii yiri markii xoog iyo xoolo lahayna talaan lahayn markii xoog iyo xoolo la waayay talaan lahayaa buu sax marka waxa weeyaan adeer waxay yahay ii haysteen boqor buur madow baa la hadla ninka san kuur wardaa sadon ka soo rid ingiriiska wuxuu igu yidhi waryaahay ey haddaad la hadli lahayd buuri ey eygoo suldaan dibadow kule baa lagu maqli lahaa
والله هنا نروح كلا غرم والله وضع ذلك وضع